bismillah salaamtiin walaan yogay haga dhawaada gobayga yar leeraw husho haga hilmaan malle husho haga hilmaan malle harba madee dhiyay hoobade taliskii anii hoogle haajad anagatee haano weeragsano xigmadee quraanka iyo hadiiska diidi himilhaan rigeen horeyn himilhaan rigeen horeyn haboogli ii gabar horma intii lahaytay halaal sidii badan sheeg taariikhda hustay hilmaan malle hagarshi sheeyay ii haaraanta baargab haku kaho malle حاكم إلهي أوسين حوبي حليي ريبن إدو هيرو آرار إري خوبي أبو دي هين شويرو هيل كنغ محايني حق دردي حدولي هندر ماذا من ديدني هو بدي لحايتي هيل مباريساتي حانشا حفرقادي حاتو موالني هرنو مبوتي إي حكوم آدل إي حسل كو مشانني همنان كنشي حانشا فرقيا ملي husho haga hakar in maang male hay in helanaadoy hay in helanaadoy inshaal kun geeka rek i han raaba hegaar han maray hawaal han galay hegeen dii balaa hisaaba dambeyte umaan hay ku dhoroy habaab nay reesjo hemigi araaray i hamuntii lahaayeen higaasa ka toornay indhin garab guraaso hagal booderiyaaso han haruuf sheegamaaso higaali isku ama soo xaalkeen nagaday helino halko haano haluulugun binaan hirno heerka deerane hay xasuusanaadoy haani geerad raagi yara iyo hankoodiniina hiskan shageeyoy hebedki isgelinoy heb heb tun dhatange hanuun aan heligtay hatadoon ku heenoy.